بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته xujaaja beyt illaahi alxaraam walaalayaal ilaahay baa mahad iskale oo mar walba mudan in loo mahad celiyo nicmooyinkiisa waaweyn ee ilaahay tabaaraka watacaala uu noo galay inay ugu weyntahay nicmada iimaanka islaamnimada waxaan ilaahay casa wajala uga shukrinaynaa caawa inaan ku sugan nahay magaalada barakeysan ee maka almukarama annagoo u nimid gudashada waajibaadka weyn ee xajka safarra dheer dheer ayaa la soo galay wakhti dheer qaatay waxaan jecelnahay marka qofku wuxuu u yimid iyo ujeedaduu u yimid oo intaas usoo safray maalka farada badan usoo bixiyey ahel iyo awlaad oo dhan uga soo tegay iyo shaqadiisi in aan sida ay tahay u fahano siday tahayna aan u gudano waajibka xajka وحا إلهي مهدي تبارك وتعالى حملة سلامة فور حج عمرة إنو عاوى مرتي إنو يهي شيخنا الفاضل الشيخ محمد عمر درر أو أن رجيني يو إنا دمانتين آد وضا تقانان مدى أركي يمدى وضي ويوتيوب كي يمالها لمدكا كدى وضي يمدى جيستيبا علماء وين إسماع عليه بشيخ وكمدي هاي حفظه الله وحنا فدي جيسو يهي مجال هرقيسة هرجيسة شيخ وحو فدي وجوه مدرس خطيب إمام كي هاي مسجد كوين نور الهدى ودروس آد وبدن وآد لو جف إذا يستي وكبحي يي تفسير كقرآن ككريم كأه حديث كرسول كعليه الصلاة والسلام صلنتي صحيحينك فقه لغة yo duruus aada iyo aada u fara badan ilaahay subxaanahu watacaalaa ha noo xafido culimada runtii dad baan markaan u sheegay n ku iri waxaa inoo imaanahayo sheekh dirin bay dhaheen ma dhabbaa haabaan ku ihi waa run waxay ka mid tahay walaalayaal fawaa-idda waaweyn intaana xajkii la weynaa la gaarin manaaficda xajka waxaa ka mida ilaahay liyashaduu manaafica lahum inaada la kulanto ilaahay casa wajalla uu kugu sharfo la kulanka culimada waaweyn oo aada ka faa-iideysatid oo waxa weeye life aada ula kulantid su-aalahaaga iyo diintaada maaragtay aad adigoo maaragtay hor fadhiya aada kaga haqabeeshid sheikhu caawa kaliya ma aha wuu noo joogaa mar walbana inshaa allahu tacaala wuu noo muxaadarayn doonaa isagaiyo culimo kalaba laakiin caawa wuxuu ka hadli doonaa inshaa allahu tacaalaa xajka maqaasidiisa fadaa'isha axkaamta kadibna insha allahu tacaala waxaan u dambaysiin doonaa su-aalaha insha allahu tacaala sheikhu inooga jawaabi doono waxaa iyadana insha allahu tacaala la xiriira oo u dambeyn doona yacni tartiibaadka iyo xagga nidaamka qaabka ay maamulka xaggiisa howlaha salaamo ay wax u socon doonaan insha allahu tacaala hadday tahay inta hadda la joogo oo yacni maaragtay aan xajki la gaarin basaska حاجة كلون نظام كديجان ككوساب صن إن شاء الله ويا ذن دون تا جزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم وحنكوسوا دوينا يا شيخنا شيخ محمد عمر دير حفظه الله تعالى mi الrma الرaim alamdu llhi rabb اcaalamiن slى اllahu lى nabiyina mxamedi walihi وsaxbi waslm xujaaج beyt الlahi الxrاm aلsalاamu عalaykum وaraحmat اllahi وbrakaatu inaan istaagaa wanaagsan si aanan cajalada ugu egaanin ama dumarkuba ay dee u arkaan oo maaratay muuqaalku saameyn weyn bu maskaxda kuleeyahay walaalayaal ilaahay baynuumahadnaqaynaa subxaanah watacaalى sidaa sheekh aadan ba w sheegay ilaaha marka hore inaga dhigay muslimiin marka labaadna inoo sakhiray inaynu ziyaaro iyo xajba ku nimaadno goobtan barakeysan ee qiimaha badan allah inaga aqbalo xajkiio cumrada iyo camalkaynu samaynayno nooc kastaba ahaade allah inaga aqbalo farxad bay inoo tahiy walaalayaal iyadoo dad badan أولا لحينا وشعلايني حجانا مع عمرستان أنا يوسور قليل أما نقالهان ها هاتو أما عاقي ما دهان داد بدن بامر كان نحاجك إمانا ينو أدار كي سيسوغا قفكي أما قيريسن أما تعايلو هايو إنو صو يزياد بيت الله الحرام لكن أود وسامح ويني مرك ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم وأرد يراد وين oo ay tahay inaynu ilaahay ugu mahadnaqna subxaanah wa tacaala intaa marka laga yimaado waxaa u horeeya inaynu fahamno maqaasida ama ujeedooyinka aynu halkan u nimi wax ka mid a inaynu soo qaadano waayo camalka ada qabanayso haddaad fahamsan tahay ujeeddadiisa dhiirigelin baad helaysaa mana daaleysid haddii laakiin qofku aanu garanaynin wuxuu qabanayo sirta iyo faa-iidada ku jirta waxaa laga yaabaa inuu camalkaasi ku cuslaado ugu horeyn walaalayaal waxaa muhiima inaynu fahamno markaynu halka imanayno ama halkan aynu nimid maxaynuu imanaynaa waxa ugu horreeyanuu imanaynaa waa maxay waxaynu imanaynaa inaynu xaqiijinno wixii la inoo abuuray o adoonnimada ah

قفك تايل واي سقو نقال له او عافماد او كريانا الى هاي عن سيرا وحول أو هاو كمان ملكا مالك قفك إلهي يرمدي ساسو اتشيبه وحو او قلاده انو انتحاني قفك النفتي سي نفتي سا لغا او وقت بحي او الكامر او وصبر صبر كالا كالي dhinaca dhaqaalahana waa laga jirabaya waa laga imtixaanaya waxaa la lacagtaa faraha badan bixi oo safarkaa ku bixi oo sadaqadaa ku bixi oo xoolaha adqalaysa ku bixi waa tijaabo dhinaca maalka ah labadii baa lasuu keen daray eeg salaada iyo soomku waxayhayd tijaabo xagga jirka ah sekaduna waxayhad tijaabo xagga maalka ah xajku labadaba wuu isugu jiraa dhaqaalihiina waa lagaa tijaabinayaa naftiina waa lagaa tijaabinaya saa daraaddeed buu lamid yahay jihaadka oo jihaadka xoolana waa lagu bixiyaa naftana waa lagu bixiyaa marka aynu ilaahay u jawaabnay subxaana watacaalaa inu halka nimi intaynu masaafadaa dheer soo marnay waxaynu xaqiijinay addoonnimadiila inoo abuuray allaha inoo aqbalo sirta ugu muhiimsan waa taa in odayabaa wadankeenii kasoo xajay ree miyigu ahaa miyigu ka yimi wuxuu hore u yara fahmi waayay sirtaa aynu sheegayno markii madiine la geeyey jabal uxud iyo jabal rumaat iyo meelahaasaa la soo mariyey carafa meel buur kalaa la geliyey mashcaru xaraam buur baa la geeyey halkanna dadka qaarkood baa soo yaro booqda buurtii nebiga waxyiguu ku soo degay qaaru xeraa la odhan jiray taana buur baa la geeyey wuxuu hi adeer diinteennii maxaa buur un dhakada ka saaray eg ninkaas wuu yaabo wuxu u war buur unbay kugu wadaane buurahan ay ku geenayaan r diinteeni maxaa buuru dhakada ka saaray banaankiiba umay degin marka ninkani wuxuu fahmila yahay buurahan iyo saxaraagan iyo kulaylkan la marinayo waa arday waxa weeye tababar buu qofka ku jiraa sida ciidanka marka la tababarayo meel jawigeedu adag yahay baa la geeyaa looma raaxeeyo ayaamaha siuu koras kaas uu soo marayo نفتي سوت تجابب بدن نصاق هذا تا تبا بروهلا وقت جد صاص على سوت دجال ده جودي يرجع ويكره عسوام ذولا ليال وقصة ككوابد مقاصد أو حكم إذا تحقيق المساواة أمد دي سن إلى هي دوية تجواي كوي كلف سريان كان واملاح كان وامالقابين كان مت... وام وامقفل متعلم هو أقون شجنيا قف عن كلا مسكين شارع عايزك تجوع إنتي بإلهي وسعي ولا يسعي يا رضي من تود وحلا السقوط ولا كناي برتن كلية بيت كاكلنا وسوي مادم بنان كاكلنا ووذا بحية مركيني أضوا مهو إلهي يا رضي سأني وحبيس داريني سمينين وعلى كعبسيون وحيسكون داران كرام بلى موجيني سادردد النبي محمد عليه الصلاة والسلام خطبة وشيء ديني لها إن أباكم واحد ودودي هو أبيه وكلي وَنَبِي آدم لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي قف عربي كما فضل بضنا عجم عجمت عربت كما فضل بضنا أن تاسنا وأرين رنتي إن فهمنا أي تهي وهذا مهمة وحيابها مقاسد دي وشيدوين كوحة كاملة إن لأن نرشا لشينوين متوازن تحجك دحديث

alaab iska soo iibso dadkaa soo booqo soo siyaaro waxaa lagu tilmaamayaa diinteenu way ka duwan tahay diinaha kale muxarafka ee badelan sida ta kiristanka waa diin dunyada iyo diinta labadaba waa lagu barayaa sidaad isugu dheeli tiri lahayd maqaasida iyo ujeedooyinka waxaa ka mid a waxaa laynoo abuuray cibaadada gundhigeeda oo tawxiidka inaynu xaqiijinno towxiidka حياةها وجوههم سووا حكم إذا سحتان كعقيدة ده. عقيدة اللي الله صحية الحج والعقيدة حج كأية توحيد كات بس إذا مر جارين حس لكن عقيدة ده صار الله صحية شعار كأي هالكوديج حجك وحوي إلهي كل جب الله باقية لبيك اللهم لبي لبيك لا شريك لك لبيك إلهي وح شريك ولا ده ما تشرو عربته ويحجك شرينه ويعمر يسنت لكن يو حد شرنا وعمر يسون شرنا سلام يالي عليك عوضا عوقتنا أيه يو حد شرنا وعمر يسون شرنا وواحد يرن شرنا إلهه وشريك ملهد مدون بعد لا هذا هاي السجى إياه وحي وسير لي هذا هذا قاد سكلا هذا وفر أن مقاصد حد ولا ليال وحكم إذا تحقيق الأخوة ولا تني ماذا إسلام كإن الحقيقيه dadku maanta dalalbay kala sheeganayaan jinsiyaday kala sheeganayaan qabaa-il bay kala sheeganayaan waxa aynu xaqiijinaynaa innama almu'minuuna ikhwa qofku waxaa arkaya dadka halkaa isugu yimid dhammaantiina walaalihi yihiin markaasuu farxayaa wuxuu garanayaa tolweyn inuu y tol weyn inuu leeyah ninka idinkuta waaaba ka timaadeen meelo ummaduhu isudhjisku dhex jiraani bal waxaad ka soo qaadaa qofka waddankiisii iska joogay ama miyigeeniiba ka yimid weligii ardaagiisa yariy reerkiisyary tuuladiisayarb arka bqaba dadkan dhowrka kunih inumada ilaah ugu badanyih toaugu weyli laakin markuu yimaad halka san milyan oo qof meel wada taagan yihiin intaaso jinsiyadood leeyiin intuba wada sahaadanayan twiidki ariya salaadii wada tukanaya isku dharyihin isu owli gatlbalaaa ley maskadiisa balaaans قراءة كيسة كبعية وحو أوغا أنا يا ومضى إسلام الإهل كا وكل إنا بدينه هم كيسة كروك عاية يا هم كيسة قراءة كيسة كروك عاية سيد حاجك ولا ليال سيدا سي أوب بدينه نو قفكم مركا وهل كان إيمان أيو سفر كان يو كدوين سفر رضي هوريك أي نبقالي تشدني سفر رضي هوريك وحيان سفر درحيس سفر قرعسي سفر الهرك صوب وقنيسه هذا سفر العبادة كان سفر عباده وسفر ذي هرورن كدوين سفر ذي هرورن وكدوية سهي بين قاضنينا وشدة ذي نوسع لنا وحوي أيامها إنه هل كان شجنا وحين السهي قاضنينا عمر جينا أنت صوص عطين وصي الشدال قاضنينا نلاش إنه عسبان يسينا إنه سيدا إنه أركض دارنا رسولك صلى الله عليه وسلم وحط المامة يا فائدوين كحجك يا وحيا بها إنه قصدية إنه إنه العصب بلونه وضايا شيء إسلامها ذات كواوين يجددون حياتهم نلشو ذي عصبوني سينيا رسولك صلى الله عليه وسلم وحوله من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدت أمه قفك حجه eeiska ilaaliya waxa rafadka la yidhaado manaa xaaskiisi u galmay waxaasameey iska ilaaliyo dembiga iska ilaaliya muranka iyo dooda bilaa macnaha iska ilaaliya wuxuu noqonayaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kaleu dembi ka noqonaya reer magaalow aada baa loo jecel yahay cimriga oo maaragtay qofku inuu dee cimrigiisu dheeraada uu jecela reer magaalku hadyeer waay iska ihaahdaan

إلا عيدة بيت كي سنتيمي كوريغا نوا إلهي وا كوريغ عالم كإلهي دلات دي لاريسو عدّة إلهي بمرتوتي سيد النبي حسي عليه الصلاة والسلام الحجاج والعمار وفت الله إن دعوه أجابهم وإن استغفروه غفر لهم ذاتك سوحة تيئية يا سوء سنة وإلهي وفت سيبو النبي عليه الصلاة والسلام هدية إلهي بريانا واقبالي hadday dembidhaaf weydiistaanna wuu ka aqbalayaa allah inaga aqbalo hadaba kol hadaynuna wafdi kii ugu qaalisanaa oo soconaya waktigii ugu qaalisanaa oo jooga meeshii ugu qaalisanaa adaabtii ugu qaalisanayd inlaynaga helo soo maha dee taase caqliga iyo sharciguba keenayaa dadkii ugu qaalisanaa wafdi laa waktigii ugu qaalisanaana waynu maraynaao bilihii xurmada lahaana waynu joognaa tobankii cisheee ugu fadliga badnaana waa ayaamahan dilxijo u horeeya adduunka ilaahay oo dhan halkii ugu qiimaha badnaydna waa halkaa aynu caawag fadhino marka adiguna dadka ugu qiimaha badan waa inaad noqotaanod ka dhicin huhaa iyo hadal badan iyo howlihii ina haysan jiray iyo taasi waynu soo dhaafaynaa ayaamaha khalaa waynu ku jirnaa ilaahay baynuu khalaaweynanaa subaana wa tacaala cibaadadiis marka waanu kusoo urunn adaabta wanaagsan ee xaajiga looga baahan yahay iyadoo kollay mawduuc gaara ay u baahan tahay taynu isku dardaaraynaa waaka intaa markaynu ka nimaadno waxa kaleaynu ogaanaynaa camaladu aynu aduunkan intaynu joogno u abuurannahay inaynu samayno waxa lagu aqbalaa marka laba arimood la helo shuruudda cibaadadu laba arimood waa in la helo daacadnimo iyo diintu waafaqsanyah camalkaagu qofku waanu daacadyah waanu munaafiq iyo istusnimo iyo سمقشيني وحاس وانا نجري الله إنك قد يرأي دلال وأن الدين تنوافق سيقفك وحو عملك دين تا وأن وافق سيه أي أفرص هدي قفك أودا عدي لكن عمل كيس أن الدين توافق سمعين وحدي عكر يسين وكبره هدي عمل كيس دين تبغل كيب بقل وافق سيه لكن خائن وياها من منافقان وضاع على هينا marka labadaaba waa inaynu aada ugu dadaalnaa taa waxaan uga socdaa markaan intaa hore muqadam ahaan ku soo dhaafna xajka iyo cumradu waxay leeyihiin axkaam lagama maarmaana oo qaybo badan isugu jirta oo axkaamta culimada laftigooda aan ka dhargin qof dee imika ay u bilaabantahyn hadalkeeda baddaa laakiin waxaa muhiim ahun inta lafdhabarta ah in lasoo qaato ee lamahuraanka ah sida masalan xajka shuruudihiisa xajka arkaantiisa xajku waxyaabaha uu ku buro waajibaadkiisa waxyaabaha sharciguu qofka xaajiga ama cumreysanaya ka xaaraantinimeeyey kuwa inaad horay usii qaybtaan wey horay inaa usii qaybtaan waa laydiin soo dhigay casharadaa soo maaha casharada ah qaarkood waa laydiin soo dhigay waanaynu ku celcelinana hala yaabina hadalku marna wuu ku biya dhigaa marna wuu ku safmaraa oo uu ku dhaafaa marka maadaamay te wixii aada usoo safartayba inaad casharkaa qaybto waa laga maarmaa anagumaaa dhoofi d dadka dhoofa walasheeg interviewa safarad ina aada u qaybaan cashark s wa jirmaaa mark layaa safaarada interview bay kaga qaadays su-aalahaas ku weydiinayaa qaar baa iyagoon ingiriisda aqoon qayba casharkaa علشان لوفتي ومشي تيجي سي يلا سو علين سو علين تودر انواع عمل كون لغا الله ينقبل بركا شروطها يا وحل يحكم يا احكام تاد وفير صدى واذا انا سؤال كاينه مركا اوه الرئيس شروطها حاجكم وشروط الوجوب وشروط الصحة شروطها حاجكم قيبوها اي شيغي شروطها وي يقف قف كيبو كواتي شروطها قاركود نوا شروطا أي قف كحد كو كجان صحيح إن تكو أتبي بو كجان صحيح مرك الشروطا أو صهر يا وحوى كيبو كو أتبي حد دي مك الله ديو الله جورا هذا قف كيبا هرت حد كله جل ليه وحلا جل ليه حد كا المسلم المستطيع المكلف وقف مسلمة تقال كو أتبي هتو كو أتبي نهضة كمدونينه أشهادين لا نوحاكه الرجال تحجكه وحكوا شبه يا حجكو قف مستطيعة سيدو إلى هاي بقران كنت المامي سبحانه وتعالى قل على الناس يحج البيت من استطاع إليه سبيلا وقف كاريكرا تجتانك وقف مكلفة مكلفة وقف حلقة ذكرة وقال قال نأ مير قبانا. هدو دوا عبادة وكم واتبي هدو سبي يين حجكو كان صحيح لكن كوبا واتبي حجكو

وأنا أقف كي محيس ما يا مركوس الله وأنية أما الحرام حرام حرشة دي عمر ذا ينصح له وركن وطير كلا بعدنا محوها طواف لبيت الله الحرام بيت كإله إن الجور يقوى كأس وص ما يسأل حادة السعي بين السفه والبره سلنتي أيه ذا إنه هذا النبي اسماعيل علش

إذن وين تجوابها بحسان سأقول قبستان وأيضاً اللولاني المقت وحويان وقابنتي تماه ولبا مركز سيدنا نقول لبائرة مطب قران قلت الم محلقين روسكم ومقصرين صورة الفتح آخر كيدا إذن قالت تماه حيرة أما قابينا يبي له هاي سبحانه وتعالى مركز سيدنا نقول متمتع قف حويه عمرة وهو الرئيسية حد يكون أبداً بيا وحفي عن gaabinta fiican gaabinta marka alxamdulillaah waynu gaabinay gaabintaa kolkaad gaadho afartii shayba waa dhamaysy macnaheed waad xalaalowday we hada waxaa la ii sheegaya inaan iska soo dhaafay safa iyo marwa oo qoladiina kamid a oo show daalkiibuu de malas iskaba jiifiy un jiifsahaad dabeetanasafa iyo marwa ayuu soo dhaafay oo uu iska xirtay n marka macnaheedu waaw qofki waanu safa iyo marwa ku noqdo

عرفة إلا إستاغه حق أركان تي تيرر كوي رسول كوحول صلى الله عليه وسلم الحج عرف الحج عرف حج كوا عرفة وإلا إستاغه عرفنا وإنه أركي دونا كونفور باري بايك قبيغ أنت هاي مكة وانا كبا حسن تهي حدود حرم كا مالين اي بشان عرفت هاي سغال باهل كا لا ينستاقي دورنا ان شاء الله الله ينقارسيه marka macnaheedu waxa wey xajkii in la xidho carafana la tago kacbadana la dawaafo isla markaana sacyigii la sameeyo timihiina la xiiro xirashadaa sunno ah ragga dumarkuna mar walba way gaabinayaan arkaantii xajkuna dee midkaasaa ku biiray waa qaybteen intaas soo maa waa tiirarkii uu ku taagnaa ajku xajku dabcan laba siod baa looga hadli karaa mar waxaa looga hadli karaa tartiibta bilowga ilaa dhamaadka marna qaybaha axkaamtiisu ay leedahay ayaa looga hadli karaa shuruuda arkaanta maxduuraadka masnuunaadka siyaabahaasaa looga hadli karaa marka waxay la carat, shuruota, tah tahay tartiibta uu leeyahay sii socodka si -sa iyo soo si socodka -sa sa -sa habeenada la baxaya ha inoo ahaato laakiin fikrad guud imaka waxaad ka qaadanaysaad sii qeybaysaa axkaamtiisu noocyada ay u qeybsan tahay inagoo horreysiinayna <muchos> kuwa lafdhabarta hadda maxaynu sheegnay shan arimood baan sheega magacooda maxaa laidhahdaa shantan arimood imka sheegay tirarka xajka hadan asoomala kusheegno ya tirarku xajka kutaaganah ama arkaanta ajka marka waxaan ku xigsiinaynaa waajibaadka xajka waa axkaamta qaybihii ay isu barbertaale marka halkaa haykalka y loo samey maalan a sidaa faraara loogu yeelo noocyada axkaamta ay leedahay waajibaadka xajka marka waxaa jira waajib iyo tiir waxa udhaxaynayaa tiirkan xajku haddii aad ka tagto xajkiibaan dhamaystirmayn shay waajibaadkan soo sheegi doono kamid a haddaad ka tagtana xajkaagi u dhamaystirmaya laakin dhiig baa kug waajiba neef inad qasaaba kgwaajiba ataa haddaad iska noqoto wadankii ku noqoto wainad lacagta soo dirtood reer maka usoo dirto halkan lagu qalo meesha lagu qari karaa waa xaramka iyo xuduuddiisa waajibaadka markaa aynu tirinno markaan casharka intaa tiriyo ee waa ku celinaysaan idinkuna dib baan idinka weydiinaya siadaan uga dhicin oo ula qabsataan waajibaadka cow waxaa ka mid a inaalad miiqaadkaaga soo dhaafin mawaaqiid buu leyay xajku meelo laga soo xidhoo nabigu cayime calayhi salaatu wasalaam idinku meel baa lahayde soo maaha

kolka aynu xajka xidhanayno halkeynu ka xidhanaynaa makynu ka xidhananaa marka inaad miiqaadkaaga ka xidhato ee kolkii hore xidhashadiiba ha way kala duwanyi xidhashadii iyo meeshaad ka xidhanayso eeg labadaasiyiskeedara xihasadu maxay kamid ahayd arkaantii meel mucayana inaad ka xidhataana waajibaadkay kamidta marka haddii maka maka aada iskaga tagto oo carafa iyo meelaha aad ka xidhato neef baa kugu waajibaya eeg intaysu jiraan marka habeenki asubax aynu xidhanayno waa in halkan laga xidha oo guriga marka laga dhaqaaqaya basku dha waa kow halkaasaa xidhashada laga xidhanayo miiqaadkaaga waa waajibaadku kamid ihi waajibaadka waxaa kamid a carafa marka laga soo dhaqaaqayo galabta bishu sagaal tahay waa in qoraxdu inoogu dhacdaa oo intaanay qoraxdu dhicin hadaad soo dhaqaaqdo ليك باك كاملة هبين كعيدة إن لو سوهو يدو هل كي مزدلفة واتشبايا كاملة بورها إن لا تورو مالين كوبية طبنات لبية طبن صدحية طبن مالين كوبنات كوبية طبن لبية طبن صدحية طبنات واسنة لكن طبنات كوبية طبن لبية طبن بورها لا تورو يو واتشبايا كاملة hoyaatinka mino loo hoyanayo habeenada ciidda ee ka dambeeya waajibaadku ka mid yah markaynu waddankii <gumori> u baxayna ee xajku dhammaado in lasii dawaafo kacbada waajibaadku ka mid yah gabadha caadadalum baa laga dhaafayaa wixii ka soo har hadhay gaar baynu sheegi doonaa imisaan sheegay macnaha ugama jeeda un inaad iska dhagaysato laakiin waxaan tacabka u galayaa in utaaganahay inad iga inaad iga qaybto dee inaad iga qabato od iga qaybto ujeeddadu waa taa adiguna waxaad halkan ufadhidaa aniguna aan u taaganahay xiisadda inaad qaybto oo aada soo jeediso maskaxdaada marka dib baa ugu celinaysaa dhowrkiishae aan sheegay waajibaadka keebaa u horeeyay in miiqaadka laga xidho hadda gurigeena maka midka labaadna arafa carafa joogiddeeda maaha waa inay qoraxda kugu dhacdo dadka qaarkood baa yidhaada marka cidiiriga ku bato yaa akhii meeshu wey saxmad badanta horenoo dhaafa dadka dabeedna qoraxdii oo aan dhicinbay iska soo dhaafaanba oo wuxuu kuleeyahay dadku way taagta intay taagtaageen inagu aan sii soconno dadku waxay la taaganyiin baad adna isla taagaysa ila waay doonayen baad adiguna doonaysa waxa oojiyaaadna kujoojinaya waaya walaba sax wey ka saddexaadna habeenka ciidda inaanad musdalifo soo dhaafi haddaad musdalifaba iska weydaaratod gurigeena iska timaado waa qalad waa qalad dadka qaarkooda markay daalaan baskulaaba aki gurigiiba nage xaggaaba waanu ka iman doonaa maya halkaasaa la doonaya ilaahay daraaddii inaad igu dib jirto qofkaasi waa dib jir bannaan u joogmaaat ilaahay daraaddii baynu banaanka gu dib jirayn halkaasaa lagu imtixaano laguleeay habeenkaa fadhiiso ama kulayl ha ahaato ama dhaxan ha ahaatee waayah waa saddex ka afraadna ya buuraha la tuurayo oo la ysku qabanayo maalinka ciidda waa hal buuruun labada cishee ka dambeeyana waa saddex buurood maalinka afraad waasunnay waaya waxa yimi ka shanaad soo maydha ka shanaadna muxuu noqonayaa ya habeenadaa lama rabo gurigan in la seexdo habeenka koob iyo toban labiyo toban ee habeenka ciidda weyn soo dhaaf koob iyo toban iyo labiyo toban labadaa habeen halkaasaa la joogaya halkan iman mays waqtigai halkan maaha o halkaas weeyey halkaasuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam almabitu bi mina ليلة القر، الآن، وليلة يوم النفر الأول، كالسنوات شنب وهصام، كل حادنا، دواف، إمسد دواف إمس يدو كاتر يدو دواف باتشله حطيت دواف يد واس كذا كتر ما هو دواف يد خلاصار، أو خلاقيب، دواف بين لو يوتي عني، دواف واس سنة، ومر كذي مك أركته كعبد أو بنوادسك دواف باتي.

حج كنوبه اللهي هاي صدق. بيدو ح علىنا هذا طواف القدوم إن مالي ملي هنا وقف حج كالي كذناء. أما حجك يا عمرة إن متمتعين بينه وعمرين هو رئيسين. بيدو ح علىنا هذا طواف الحج أو الزيارة أو الركن. وطوافك مالك عيد يعني صباينا يعني أيامها عيد أو نوفمبر دي حجك أركان تسي وكمدي. بيدو ح كثقاتية. wadaa kanu imka waajibaadk ku jirawaa kee waa saoa wadac aa mak li baynu sheegna so ma lida qofka mid kamida ka taga dhiig baa kuwajibaya dhigbaahe kuwajibaya o waa jira tarmhur a tarkwaji waficlmaxhuur qofku hadu hay xraan ku dhaco ama ay waajib ka tago dhiig baa lagu yeesha waajibaadki waynusheegnay arkaantiina waynu sheegnay arkaantu mise ahayd shan waajibaadkuna misey ahaayeen lix soomaalida ni hore waxay odhan jireen casharka iyo cadkaba waa la yaryaraystaa haddaad casharka hadaad cadka cadka ma taqaaniyo olaga yaaba somali de lahjadayka la leeyii cadku waa hilibka hilibka weyn markaa imika hilibka haddaad waslad weyn goosato oo aada sidahda liq halkanay isku taagaysa

wayaaba idinku muhiimsan walaalayaal waxaa kamid a laba arimood waynu qalaa waynu ku jirnaa waynu xidhannahay soma reeriibaynu ka nimi shaqadiibaynu kanimi laba arimood ku dadaala cilmi iyo cibaad may fahate ilmi ayaamaha a hadii waaa laga yaabaa in lagu siiyo labaatan muxaadaro oo adiga laguula soo qasto laguu soo xulay oo issaaran oo isku rakiban o ishabanay isdhamaystiraya marka inaad intaa wada liqdo lakininkaba dhooska u ku qoro dhakhtar kuwa aa liqi jirte taasi waa qodob iyo cibaado iyo cibaado marna halkan iskaga tuko mar halkaa ku tuko salaadaha ilaali jamaca ilaali maxaan ku dahdaa sunnaha faralka xarago labadaas marka aad si fiican uqaadato dawo weyn baynu helaynaa cuduradii maskaxda inaga hayay ee strasigu badnaa iyo kuwii warwarka iyo kuwii jirkainaga hayay أنت بوي نكع ماضينا علمك يا عبادة يا عافمات كسمسم كأمع بيتان كسمسم كمركين سكدرنا وحن فيلا يدوه ذا تركيا الروح ضوينا من هذي دارنا وحن أنت أوسي قد بلهين إن شاء الله تعالى سؤاله ليتفضل ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الشيخ خير الله سيو جزاه الله خير الجزاء إلهي سبحانه وتعالى كابال مريو سيوناكسن وناكسن او اد يا اد خنت افه فحصن بو حنفل يا ان اد وح بدن انو إدين بحي قضب بيسن او قفل بو حفظيي قفقي قران كرن او قرتي بس ان شاء الله تعالى إلهي يسخ حفظه اي وحا انو سؤاله سؤالي ولا سو قري سؤال بدن طبعا ان شاء الله تعالى يغنا وقت بان سينينا wuxu inay waqti yeeshaan hadda wa koob iyo tobankii iyo labaatan waxaan inshaa allahu tacaala noo dhiman labaatan daqiiqo labaatankaas su-aalaan siinaynaa kadibna waxaaynuogu xigi doona yacni tacliimaadkii kale iyo iyo ogeysiyeysyadii kale oo ku saabsanay xagga nidaamka su-aashan waxay leedahay sheekan alfaadil wuxuu leyahy sheekh dharka ixraamka inta aadan dhammayn waajibaadkii ma la bedeli karaa hadduu kaa wasakhoobo ma waa yahay taas waa mid weeye n midda labaad wuxuu yidhi sheekhu sheekhow beeltiga ama suunka maqaarka ka samaysan oo aan la ogeyn xoolaha yacnii xoolaha laga sameeymiyaa ama xoolaha uu yahay ma la isticmaali karaa waa su-aal iyadu xajka ka baxsan su-aasha saddexaad saddex saddex u isu raac buu sheekuu yihi ma ka cumraysan karaa ma ka cumreyn karaa waa ma ka cumreyn kartaa waalidkaa safarkan aada adiguba cumraysatay sideese looga cumrayn karaa hadday hadday haa noqoto jawaabto saddexdaas su-aalood baa ugu horreeyo waa yahay bismillaah su-aasha hore ixraamka ma la bedeli karaa aada bay muhiim inoogu tahay su-aashaasi marka uu qofku ku jiro xajka iyo cumrada ee ninkii uu xidrhan yahay dharkan cad ruuxii dumarka ahana ay xidhan tahay xijaabkeeda wuu bedeli karaa qofku mid buu gashan karaa labuu ka dhigan karaa saddex buu ka dhigan karaa waliba waxaa dhacaysa waktiyada kulaylku badan yahay wuu ka iskagoobi karaa qofku waxaa laga yaabaa inuu rinjiya wax ka kaga dhacaa marka wuu iska bedelayaa taasi dhib maleh xijaabkana wuu bedeli kartaa gabadhu xraamkiina qofkii uu bedeli karaa xataa inaad ogaataabaa muhiime in uu qofku dhar cad xidhaa mawaajibba ma faralba ma sunna waa sunayaasha kamid ddhar cad weydo qaar midable ama alarliska ian kartaa taas waa muaadmuim w lagayab dadka qaarkood ina qaataanba inaanu ajkuba ansaayn caddaan laaanti waa sida kafant o kale qofka inkafan lagu io cad waa su hadii midmdo lagu idan way k anas taasi waa ta jawaabteedu su-aaha labaadna waxay ahayd sunka dhexda lagu xidanayo ee aanad garanaynin wuxuu ka samaysan <coughs> <uhituTop> yahay <mythology> um ma xidhan kartaa waad xihan kartaa hadaanad xaqiiqo hayn sharcigeena xilku wuxuu inaga saaray wixii xaqiqadiisa aynu hayno shayga hadii aad dhab ahaan u ogta inuu xaaraanyah iskaga tag hadii aanad xaqiiqo uhayn inuu aaraanya waad iska isticmaali kartaa wixii laakiin aad ka shakido ee saki weyn u ka hay xalaalnimadiisa iy xaaraantiisa inaad iska daysaa fiican si qalbigu kugu dego liyadma-ina aqalb rasuulku uul dacmaa yariib ilaa maalaayaribi wixii ku shaki gelinaya iskaga tagoo waxa biraa shakiga naftaadu ay ku degaysa qaado marka kaasna jawaabtiisu aa caynka su-aasha saddexaad waxaa weeye waalidka cumro ma ka samayn karaa ma usoo cumrayn karaa waalidkii dhintay inta aan joogo safarkan isagaa ha waad usoo cumrayn kartaa laakiin waxa wanaagsan markaynu xajkiiiyo cumrada dhammayno kadib inuu noqdo ayaa wanaagsan culimada halkan joogaa way diidaan waxaa u asalaa fudaydinta xajka ayay marka iyaga u diidaan oo haddii dadka halkan isugu yimid oo dhame ay doonaan inay cumro ku noq noqdaan de waxay leeyihiin xaramkiiba dadkii waajibka gudanayay ayuu ka xidmayaa oo saxmad baa dhacaysa markaa siyaasadaasay ku salaysantahay markay fatwonayaan culimadu ay leeyiin lama cumreysan karo laakiin salefun a saalix waxay u badanyihiin fataawahoodii iyo kutubihii hore ay qoreen marka la eego qofku inuu soo samayn karo cumro labaad marka waxaynu ku talin lahayn qof ama laba kuugu muhiimsan inaad usoo cumreyn karto adigana tii hore way kugu filantah inshaa allah wallahu aclam maashaa allah jazaahu llahu hayr ajaza wabaaraka allahu fiih sheikhana su-aashan waxay leedahay asalaamu calaykum sheykh khayr allaha ku siiyo haddii gabadha xeyd ku dhaco maalin ka hor maxay maxaa u bannaan gabadha miyay tegi kartaa maalinta carafo la taagan yahay waa su-aasha koobaad su-aasha labaad waxay leedahay sheikh anigoo maraya safo iyo marwa haddii ay waysadii iga jabto welina aan sii wato ma iga jabtay maxaa xukunka uu yahay haddii يعني أرن كاس محا حوم كيسو يهي ومعروف سؤاشة صدح هذا وقدم بي سحوري شيخ عمرذي وحان كقاتي توافك إيو مقام إبراهيم صفائي برواء مانا مرين تمهن وان شري محا حكم كيو يهي مهد سنيد alxaydu waalxaj waa arin su-aal muhiim ah oo ama waa su-aalo si toosa u khuseynaya camalkan aynu ku dhex jirno su-aalahana waxaa aada u muhiima si waqtiga looga faaideysta dadkuna uga faaidaystaan sidan oo kale inay mawduuca taabanayaan ruuxa dumarka ahi marka ama caado ay yeelato ama dhiiggii dhalmada xajkii iyo cumradana ay doonto inay xidhato way xidhanaysa xidhashada xajka kama celinayo dhiigga caadadu dhiigga dhalmaduna kama celinayo qofka marka ay ku dhex jirto xajki iyo cumrada haddii dhiiggii uu ka yimaadana waxba kama yeelayo waxaa kuugu daliila xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam laba kamidabay caadadu ka timi waqtigii uu nebigu xajayo sanadkii tobnaad laba xaasaskiisa kamid a ayay caadadaasi ku dhacday xajkoodii way iska dhamaysta inta kale oo dhan camalada way samaynaysaa <laughs> hal meel marka laga reebo hal meel ayuun bay sugaysaa intay daahirayso meeshaasi wahalkee yaa waa dawaafka xiisadda waa iska sii qaybsanti maasha allah hoosta kacolimaa noqotee emarkanaad meel u kacaysa wala iska dhageysta cajaradahaa dhagaysanaysaa way idinku dhibqayaanu waa droobis kugu dhibqayon

laakiin dawaafkan kale arkaanta xajka ka mid a way iska sugaysaa inta ay daahirayso wixii kale o dhanna way samaynaysaa xujaajtii way iskala socotaa takbiirtiibay iska akriyaysaa adkaartiiba iska akriyaysaa way iska maydhanaysaa way iska nadiifsanaysaa salaadiina ma tukanayso dawaafkaana ma tegeyso khalaas warkaas ooma cadaan kaa intaa weeye jawaabtiisu ee su-aasha labaadee a aniga oo sacyigii ku jira waysadu iga jabtay maxaa xukunku noqonaya sacyiga waxaa loo yaqaanaa safo iyo marwo socodkan dhexdooda la soconaye shardi uma aha in la wayse qabo laakiin wayse qabku wuxuu shardi u yahay un sa culimadu u badan yihiin dawaafka dawaafka ayuunbaa la weyse qabaya laakiin haduu dawaaf kasoo baxo qofku uu sacyigii galo haday waysadu ka jabto dhib ma jiro hadduu dawaafka markuu kasoo baxo kaadii qabato xabaamku iskaga soo kaaji dabeedna dawaaf sacyigiibuu bilaabay bela ma jirto iska fudud ahay dawaafka laftiisa qofku haduu macaan qabo ama ay aada iyo aada ugu adagtahay kaadida inuu haysto marka hore uu sii diyaar garoobayo ee uu xamaamka gale ee uu sii weysaysto ayuu dee wax isku xidi doonaa kadibna wixii dawaafka dhexdiisa ka yimaadaa waxba ka yeeli maayo dawaafkiisa ila ma xejin kare ah oo salaadaba haddaad kaadida xejin weydo

ومرك صاحب لي ضواف كيس ميجي وأنا سكحير تي صفية مرونة وانكبوا لي بقى ما حلكوا النقرية حلكوا وحنا النقرية تيرك عمرضة ميت كم إذا بعند الله إيمانين الدب وقول نقا أصعيجي صوص ما صعيجي أيات صوص ما نيس وحي كدم بيو حيرشدي أنا أما تيمه جابين تودينا والله إيمانيس أوات جابينيس سداسة كوكو دمانيس sidaas taana waa la fahmay soo maaha macnaha kol haddii aada sacyigii ka timid ood halkan timid xataa dharkiiba hadaad dooneysa fur timihii xiir waa inaad dib ugu noqotaa sacyigii oo soo bilaabi maysid waxba dawaafki dawaafkii waad samaysa sacyigii unbaad la iman xirashadiina ku xigsi neefna waad qali insha allahu tacaala o de waad fidiyoobaysa adigan dee markaa timihii jaray adigoo aan weli gaarin waktigii la xalaaloobayay jasaku allahu khayr aljasa wa baaraka allahu fiihi sheikhana su-aashan waxay leedahay dabcan su-aalo isku soo noqnoqdaa jiro oo aan dadku qaarkood soo qoreen oo hal un baan ka soo qaadnay ujeeddadana taasaa lagu <laughs> fahmayaa su-aashan waxay leedahay qofka xajka soo aaday oo jooga salaadaha ma gaabinayaa سيدي قف مسافر أو أه أو كالي سؤال وسؤال تاسو هل سؤال سؤال شلوات هدان عمردي قتي مضوافي كرا مر لا أركو كعبدا أنا أؤمن عم رؤية حج شيخ ديرد الله كو سؤال شا لما ما شاء الله سؤالات سؤال سيدي حاضر هاي السلام عليكم ورحمة الله شيخ سلام كدب su-aashaydu waa qof ayaa deyn igu lahaa isku meelna maaanjo a ma anan joog ma joogno lambar iyo meel aan kala xidhiirana ma hayo in aan bixiyo deynta waan waan rabaa markii aan laabto marka haddii xajkaygu wax hadda xajkaygu xajkayga ma waxbay u dhimi kartaa arrintaas sheekh saddexdaas ma soo kookoobaynaa jawaabaha sida ynu waqtiga uga faaidaysano qofku marka sidee nanoo kale oo xajka ku jiro waxaynu noqonay reer maka waxa daliilkuugu ah xajka dee halkan aynu ka xidhanaynaa qofkii aafaaqiga ah jihada ka yimi reer makuu noqday mar hadduu halkan degay sidaa daraaddeed waynu dhammaystiraynaa salaadihii ajrigii xaramka salaadihiisu ay lahaayeen iyo kii jamacu <laughs> lahaana <laughs> ka hai mayne oo guriga ku tukan mayn jamacana waynu tagaynaa masaajidada maka oo dhan inay boqolkii kuna ajrigaha leyihiin baynu rajaynanaa marka jamaca iyo ajriga badan banu kafaadysanna qofkuna dhamaystira waxaa la gaabin doonaa salaadaha maalmaha xajka aynuubaxno waa shan lix cisho meelaha ayaamaha waa la gaabinaya reer makana way gaabinayaan dadka kalena way gaabinayaan وصفر وقصر للحج حج كدراتي بلو قابنية سفر كدراتي بلو قابنية قول كدراتي حال سؤال شركة لي دوافقى شوكتة دا ها هورا يونق صوت شوى ابن ايطاه قفق اختيار بوليه ها ينتانوا حج قارين ايا مر والبا دوافق صنعه يونق صنعه دوافق كي عمره دونه قوني بوها واطن ميسكي عمره كي حج قونه لكن كاس صنعه mar walba waad iska samayn kartaa isagoo shuruudihiisiila dabcan shuruudihiis waxaa ka mid a de inaad wayse qabto inaad dhinaca midigta u dawaafayso todoba inay yihiin inaad isku xidhiidhiso inaad cawrada asturto iyo inaad labadii ragcadoode sunaha ahaa oo sunaha marka dambe raaciso waayah aadaabtiisii buu sidiisii u leeyahay xajka iyo daynta qofku haddii dayn lagu leeya dayntaasina hadda looga fadhiyo o laga sugayo xajka ma tegay ilaa uu deynta iska bixiyo xooluhu ku xaji lahaa waa inuu deynta ku bixiyaa laakiin haddii uu waayay qofkii deynta lahaa ama qofkii deynta lahaa ogol yahay uu leey iska tag anigaa kuu ogole ama deyntuba wakti dheer ay leedahay oo dee lix bilood iyo sanad kadib iyabaa goortuu ku bixinaya ay tahay saddexdaa xaaladood ma horjoogsanaysa deyntu xajka deynta waktigeedii u dheeray qofkii daynka <laughs> lahaabaa ku fasaxo kui iska tag ama ciddii lahayd baad garan laaday waad iska tagi kartaa xaaladaha xajka hal mar unbaad daynta horaysinaysa markaasna goormayahay waa marka hadda lagu haysto tale xaaskaagi ayaa isxariifisay oo kalarky kugu dhegtayba xaraankbawaxay ka faaidaysay xumayntii aad xumayso waxay ku tii meherkiiilaa halkaa dhigtay goolaad xajay in badan baad iga warwareegta adigoo halkaa <laughs> dhiga mooyaane afarta lixdaa kunad kuxajayso halkaa meherkaygaa lix ahaa ama toban ahaa e waa inaad dhigtaa ka dhaqaaqi mays xajkaagu h iska joogo snaantaiska aaj umaaawaledii qiilbaa uga soo baxay halkaa qiilbaa idinka soo baxay marka meherka doonaysaan xajkula eegta w sharc ahaan banu ka slaakiin ixsaanka marka laga hadlay isaanka iyo samaalka amaal sidaa kmajir in lasabsadka jire amaalku waa weyaan sayga in lala saayiro wax laga saamaxo aad iskaba siin karto aad oan kartaa lacagta gebigeedaba ti merka ku siiy kuaj lakin waxanu ka hadlaynaa waxna waa cadaalada waxna waa isaanka ta hore cadaaladiibahad saankuna waa tan dambe marka dayntiina sidaasaa jawaabteeda noqoto wallahu aclam su-aalihii waan soo gabagabeyneynaa kuwaana u dambeeya su-aasha koobaad wuxuu leeyahay markaad waalidka waalidka cumrada u sameyneyso seebaad sameyneysaa dabcan taas maxaan mala waa laga hadlay du shiikhu hal mar u dulmaro waa okay su-aasha kale waxaa weeye haddii aan lix jeer lix jeer iyo toddoba jeer kala garan waayo dawaafkii abada aan dawaafayay maxaan samaynayaa malixbaa iswaa toddobaan ku kala shekiyey waxaa u dambeeya maalinta sideedaad haddii aanan aadin mina xajkaygu miyuu nuqsaamayaa bismi llaah qofku marka uu يسجل نفتي سكحت شيء، أما كعمر رئيس سنة يوم. يا مرك أوقف كلا كحت شيء يا أما كعمر رئيس سنة هل فرق بين لي؟ أما هل مال بكوكا الدوين؟ أنت كلاوس كجميل. ما شاء كوكا الدوين هو حوي نيده. نيده مرك أه الرئي سقفك النيونيوم. أم بكوكا الدوين؟ أنت كلاوس كجميل. نيادا مركا او قفكو دا يساقو حاجة يا نفتي ساكا حاجة يا مكا عمرا يسان ايو دي وحو الله يلا اللهم حاجة او عمرا إلهي يو وان حاجة يا حاجة بان حدا اما عمرا الحدا ايو الله يلا يساقي با عمل كا قدان مركا والد كيسا أم قف وكيشا أم قف لك حاجة يا انا وحو الله يلا بايك او عمرة عن فلان الاه يو هبل بان كا حاجة يا اما كا عمرا يسان ايو هبل كاسو بسوق جرينيا سيد النبي جوبا وهم غلاين كي لها لبيك عن شبرمة إلى هو شبرمة كحرانية مركا أنت أسبك كل دم مركا أنت أتي لها وحي كلا أردن واسك جميل فرق ملا تاهب كيفية أنت هراين كل فاقينا وأنت شيء عبادة ده هديات كشك كذا تردي سبات كشك كذا مثلا عبادة ده نواف قدر كيسي رجع هذه صلاة ده sida axwadkaa baad raacaysa dadaalka badan waad dhamaystiraysa haddii aada dawaafkii markii aada wareegaysay tidraahdo talowma todobaa mise waa lix waa inaad qaadataa tirada yar ood lix u aami lix ka dhigataa ood kaa kale ku la timaadaa si ay cibaadadu shakilaan u noqoto talowma saddex ragcadood baad tukatay mise afar saddex baad ka dhigaysaa to a tii afraad baad la imanaysa mara cibaadadu axwadkaa la raacaa iyo sida dadaalka badan shakigana waa laga saaraa yaqiinta lagu xisaabtabaa cibaadada taana waa la fahmay soo maaha kolleybana markaa kayfiya iyo khibrad baa jirta markaad doonayso inaad dawaafto awalka ha ka tirinina aakhirka ka tiri may fahamti haddaad awalka ka tiriso oo markaad bilaabaysa aad tidaahdo imikana labaan bilaabay sadex baan bilaabay waxaad tirisa waxaanad weli gaadhin waad khaldamaysaa marka waxaad tirisaa marka aad dhamayso sodka markaad mi dhamas <muchas> kdhamaaa <muchas> leeda o ka labaadna marka aad dhamaysa <muchas> baa ohaasaa laba ka saddexaadna markaad dhamayso ayaad oaasaa saddex laakin marka dadku waay bilaabaan markuu bilaabo kii labaad ayuu odhana waalaban bilaabay labana maahd bilaabay kadibna uu khaldama warka khibrad ahaanwaasaasweye